هي الشركة دي قاعدة ويدنا وحنا قاعدة تشوشيل دوا نحشا قاعدة وهي بيال بدن وواحد شرين وان قيم بدن كلا هذا ماي وان عافمات البشدة وفي يعني أبتال كودو وانا كلا هذا ماي غير شنا بدلو لكن واحد مودعين ليس أتكيني يوم لكن أنا أقول أن دون دمان قاعدة دوانا البشدة قد أول ماي نو دباتة وانا كتب شيل دوا نحشا قاعدة وحنا صوصا ريكو هان دمان warshadaha biyaha ayaan ku bilaabaynaa soo saara dhamaantood hadii alle idmaayo waxa qasab noqon doona inay qaataan sumadayadkan oo nidaamkooda ay sii doonaan shaybaarka marka loo diro hadii biyahaasi ay noqdaan biyo badqaba oo guuleysta oo murayaashii lagu talagalay ama macdanihii lagu talagalay ay u saxsan yihiin markaas baa markaa la siiyaa hadday khaldan yihiin ceelka uga soo qaadanayo biyahana waa laga saxaa oo laga joojiyaa eel kale ayaa la yiraahdaa doono si biyahaas u noqdaa biyo badqaba oo caafimaad u fiican biyaha markaynu ka hadlayno macdanaha ku jira qaar baa keeni karaa riski bini-aadamiga ama keliyaha qaar fadhiisan karaa dhibaatooyin kale keeni karaa marka waa sababaha shaybaadhka uu muhiimka u yahay in la mariyo mar walba oo la eego macdanahu inay saxsan yihiin marka maanta وي تاريخ تاي بش افريتو طبعا افريتو بيشي طبعا لاباكون هي افريلاتن وحنا راح قاعد علينا الى نسينا انه سوماتيات كي شركه دا بيها ماحدة شركه دا ماحدة ما طلع قبل او وحي اديكسن كرتا استعمال كرتا سومات هرتيات كا جمهوريه سومالان ودولا بصنا هدي الله يدمايو وانا نعمل يعني يا رنتي saraakiisha anagu ismaan arag weli ma garanayo maamulka xulmanayaa ninkaa xildhibaanka hore oo xildhibaan dhigogooga ayaa imikaan maqlayay isgaranumayno laakiin systemka is yaqaanaan quality controlka iyo shaqaalaha howlaha wada runtii waxaan u mahadcelinayaa waaxda standardska iyo waaxda certificationka oo runtii tacab badan iyo juhd badan geliyey iyagaana hawsha la-aantood may socoteen iyaga wuxuu tagay shaqada soo qabtay wali mahadcelinaya weliba waaxda certification ku waxaan malaya wada hadlaba halkaa jidal balaskiba ka maqan soo ma laakiin allah wali mahadcelinaya shaqa fiican bay qabteen agaasimahooda asma iyo tiimkeeda wali mahadcelinaya sidoo kale waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa madashan oo faraya fariin halkan uga dirayaa awal waxay ahayd choice dadku ay qaadanayeen quality mark cuntada iyo biyaha laakiin maanta bishii sagaalkii bishii toddobaad waxaan soo saarnay go-aan dhammaan warshadaha biyaha ayaan ku bilaabaynaa soo saara dhammaantood haddii alla idmaayo waxaa qasab noqon doona inay qaataan sumatayeedkan oo nidaamkooda ay sixi doonaan shirkadii qaadan weydana waxaan ka qaada joojin doonaa shaqada waayo biyayaal badan oo waxaa jiray oon qiim badan kala hadalnay oo aan caafimaadka bulshada u fiicnayn cabitaankoodu onan kala hadalnay inay ceelasha la bedelo laakiin waxaad moodaa in lays adkeynayo laakiin anagoo go-aan dowladdi maanu qaadan doonaa bulshada ku daawanmayno dhibaatada waana ka joojin doonaa shaqada shirkadigaaweyda saasna wanuga faa'idaysanaya madashan مرة بعد يوم استحاضوا حبارقة يا وحبليان يا شركة بيها يا مهلا قبل كتبنا على صوب حلا فنتي شعب كانوا حولنا يا شركة بيها يا مهلا إن يهين بيو عافيماتك بلشلا ومهين ولا أبي كرتا ونباتو يدي كيسين كريم أبي تأكل ومن أحسن بس بيها كلا أنت سمعت قالنا يا أنا هو حلي ما ينو لكن وندي شيء إن حتى habka doontaan u cabaysaan idinka idin taalaa laakiin taas oo idin sheegayaa kolley dowladdana iyo mas-uuliyiinteedana waxaan u sheegi doonaa uga faa'iidaysan doonaa inay isticmaalaan biyaha